dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulanay warbaahinta dibadjoog ka ahayd waxay la yeesheen wasiirka maaliyadda Soomaaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi waxaana kulankani markii uu soo dhamaaday warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire iyagoo faahfaahiyay ujeedada kulankani kuwa yimi uga ogeeyay golaha uu ka akhriyay miisaaniyaddii iyo qodobadii arrimihii ku jiray marka guddi ahaan annaguna dib baan u eegnay miisaaniyaddii waa sida uu na siinayo annaga sharcigu na siinayo marka mar labaad ayaanu wada hadalay oo isla eegnay guddidii iyo wasaaradda oo wasiirka horkacayo iyo wasiirkuyeenku iyo agaasimaha guud wixii aanu isla garanay ama wixii ahaa gaamudamadowe ku jiray marka aanu u baahnay inaanu ogaano tafsiira waanu kala qaadanay sidaasaanu golaha ku horgeynaynaa waxaan idiin sheegayaa ummadda u sheegaynaa inaan wax cashuuroo la kordhiyay had iyo jeer dadku waxa cashuur baana la saaray inaanay jirin wax cashuuroo la kordhiyay sanadka sanadkii horena waa tii aanu celinay cashuurihii marka wax cashuuroo la kordhiyay ma ay jirto xaqiiqatan wixii kale dee aanu ka wada hadalnay ama miisaaniyadda ku jira hadday noqoto horumarka gobollada bariga hadday noqoto mashaariicda haddii ay noqoto ciidamada hadday noqoto macallimiinta arrimaha caynkaasoo priority kala leh iyadana insha allahu berita ayaan golaha ka hor akhriyi doonaa taana waa u furan tahay maxay kulankayaga maanta wuxuu ka mid yahay geedi socodka miisaaniyadda loo keeno golaha arrinkaasoo ka bilowda marka hore marka miisaaniyada lasoo sameeyo wasaaraddu inay keento golaha oo ka sharaxdo goluhuna ka weydiiyo su-aalo wuxuu uga baahan yahay tallaabada labaadna waxa weeye marka miisaaniyadda la qaybqaybiyo fadhiga hore guddidani inay mar kale u yeedho wasaaradda oo ay kala hadasho waxyaabaha u baahan faahfaahinan bay su-aal ay ka qabaan tallaabada saddexaadna waxa weeye in markaa golaha mar kale lagu celiyo oo dabeedna saa loo ansixiyo marka tan waxbay ka mid tahun tallaabooyinka loo maro sannad walbaba miisaaniyadda marka la ansixinaayo wixii faahfaahin u baahanna waanu faahfaahinay wixii u baahan mataqaanay xagga dambe marlasaga soo noqdana waanu isla egnay beritana waxa la geyn doona socanka maah golaha ayaa la ciilaamiyey marka saasay noogu dhantay oo mahadsantiin axmed daahir nuux nasabka star tv magaalada hargeysa